waa barnaamij qiimihiisale loo baahnaa oo ku soo aaday xilli loo baahan yahay waa hablo dhallinyaro oo u istaagay inay caawiyaan bulshadooda qaybaha kala duwan waxaa farxad ah in damirkooga nooli uu faray hablaan oo hore uga baxay jamcaliyadcad oo magacoodala oanjiraraabidadika baxday jaamacadgoiqeybta cadaywalbnrkabisood uga qeybama bulshada iyago oo qabtaa barnaamijyo diiniya sidoo kale waxa ay soo kordhiyeen barnaamija khayriya kamid a barnaamijyadooda caawi walaal tabaaleysan dugsii walaal tabaaleysan afuri walaal baahan dugsii walaal tabaaleysan saddexdaa barnaamijka qiimaha badan barnaamijka koowaad waa afuri aaal a walaal baahan waxa ay barnaamijkaas qabtaan xiliyada ramadaanta barnaamijka labaad waxaa weeye xilliyadanoo kale uu kusoo beegan yahay dugsiyi walaaltabaaleysan xilliyada qaboubaha ama jiilaalka ay dhaxmaha badani dhacayaan waxay isku dayeen oo ay sameeyeen barnaamijkaas la magac baxay dugsiyi walaaltabaaleysan oo barnaamij qiimihiisa le loo baahnaa oo kusoo aaday xilli loo baahan yahay oo hablo dhalinyaro oo u istaagay inay caawiyaan bulshadooda qaybaha kala duwan waxaa farxad ah in damiirkooga nooli uu faray wixii uu aynuubaahnayn ama bulshadu u baahnayd waa meel la tebayey ururkaas in laga qeyb qaato sidii loo caawin lahaa sidii loo taageeri lahaa sidii loo barbar istaagi lahaa hablaha u kacay inay bulshadooda caawiyaan samaystay ururka xaawaa in inaguna caawino bulsho ahaan baan soo jeedinayaa barnaamijyada quruxda badan ee saddexda ahna dhammaan qeybaha kala duwanee bulshada ganacsato iyo dowladda iyo dadka inta ilaahay uu waxsiiyey oo dhan inay ka qayb qaataan waa arrin khayriya baan soo jeedinayaa hablahaana ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro arrintaa quruxda badan ay sameeyeen ef yo aakhiro miisaankooga xasanaadka ilaahay ha ugu daro haddaba iminka qaybtii labaad ee dugsi walaaldha xamaysan ayaa socota halka shalay lix iyo afartan qoys la gaadhsiiyey bustayaal iyo funaanado fadlan ka qayb qaado oo garabsiishirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee somtel abaalmarinta macmiilna qomilkii leh in ka badan afar iyo toban kun oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa kuniyo shan boqol oo dolar ilaa labaatan kun oo dollar ka maraykanka a ku shubo nus dolar ama siroonti dolar oo keliyaisticmaalayaadeega ii dahab